maamulka gobolka sool iyo kan degmada laascanood ugu horeeya gudoomiyaha gobolka sool cabdiqani maxamuud jiire maayirka degmada laascanood cabdicasiis xuseen tarwal iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda SVO ayaa sheegay in magaalada laascanood lagu qabanayo bandhigga hibada iyo halabuurka iyagoona si wada jir ah u shaaciyay in bandhiggaasi dhacayo 27-ka bisha 20-aad 2020 ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka sool cabdiqani maxamuud jiire iyo maayirka degmada laascanood cabdicasiis xuseen tarwale isugu nimid odogtiin 2019-ka sannadii hore hay-adda SVO waxay muujisay runtii arrin weyn oo aad qiimo weyn deegaankeena ugu leh. Waxay halkan ku qabatay bookfire oo runtii ay kasoo qayb galeen bulsho weynta af Soomaaliya ku hadasha meel kasta ay joogaan. Bookfire-ka hore uga mahadcelinayna hay-adda SVO iyo cabdikariinba juhdiga iyo waqtiga ay geliyeen bulshada intaa leeg ee gobolka sool iyo magaalada laascanood lasugu keenay. Runtii waan wax badan oo xadaaradda iyo horumarka deegaanka wax ka taray, kuna dhaliyo dhallinyaradu inay wax badan akhristaan oo buug badan ay akhristaan oo wax badan ay runtii ka shaqeeyaan. Saad marar badan oo hore la socoteen sanadkii 2019-kii bishii Diisembar waxaa halkan nooga qabsoomay barnaamijkii buug feerka oo runtii aynu oran karno geeska afrikaba lagama qaban barnaamij noocaasa milguu lahaa iyo baaxadu lahaa iyo culaysku lahaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kastoo ka canka geysta ugu horeeyo hay-adda SVO. Saad la socotaan waxa bariga la ballan qaaday sanadkiiba hal mar in la qaban doono bandhiga. Saad la socotaan waxaa nagu soo kordhay ilaa bishii March ee sanadkan 2020-ka xanuunkan corona 19 oo dunida fara baas ku haya haddeerna mar labaad markii xaaladii degdega la qaaday mar labaad soo laba kacleeyey. Markaa sidaa awoodeed baa barnaamijkii lagu bedelay sanadkan 2020-ka oo sida ay shaaciyeen 27-ka Diisembar magaalada laascanood ka qabsoomi doona in laga dhigo tartan aqooneed. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda SVO cabdikariin siciid oo cabdi gobolka sool xafiiska gudoomiyaha gobolka sool. Maanta taariikhdu tahay 9-ka bisha 20-aad 2020 waxaan halkan iskugu nimi oo ilaahay inagoo nabad qaba ilaah baa mahad oo dhan u sugnaatay isugu keen keenay. Annagoo ka socona hay-adda SVO iyo dallada Midsol oo iyaduna runtii gacan weyna arrimahanu bulshada u qabeen naga gacan siisa iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolkaba inaanu maanta bulshooyinta gobolka sool usoo bandhigno bandhiggii sanadkii dhaweytoole aan qabannay 2019-kii Diisembar 10-keedii laascanood international book fair ee aan ku qabannay gobolka sool oo garwadeen ay ka ahayd hay-adda SVO. In sanadkan duruufo jira awgeed oo xanuunka COVID-19 uu sababay bandhiggii weynaa aanu ka baaqsanay guud ahaan inta badan bandhigyadii laga qaban jiray gobollada Soomaalilandna saasoo kale uu baaqsaday sanadkan. Runtii waad ogeydeen alxamdulilah ilaah baa mahad oo dhan u sugnaatay sanadkii dhaweytoole. Gobolka sool bandhiggii lagu qabtay oo hadda sanad ka soo wareegay wuxuu noqday bandhigyadii ugu quruxda badnaa ee dhammaan geyga Soomaaliyeed laga qabto marka Soomaaliland laga tago. Alxamdulilah ilaah baa mahadaasoo dhan u sugnaatay. Runtii saasoo dhan maanu filayn laakiinse dadaal ilaahayna la qabtay buu ahaa. Runtii waxaan u maleynayaa dadkuna waa ka markaceen waana taariikhduna way isqortay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilaah baa mahadaasoo dhan iska leh. Markaa sanadkan maadaama xanuunkaasi jiro oo aan rabnay inaanu kasii weynaysiino sanadkii dhaweytoole waxaanu oo xanuunka COVID-19 awgeed aan loo qaban karin bandhiggaas inuu qabsoomo waxaanu ku bedelnay bandhig kale oo dad badan aysan isugu imanayn aanu ku dhiirigelinayno annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland aan ku dhiirigeliyo maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba aanu ku dhiirigelinayno dhalinyarada hal abuurka Ilaahay siiyey
sekendariyada iyo dugsiyada hoose ee dugsiyada dhexe baan leeyahay hoose aan dhihin Cabdi Fattaax Reegal Aerial TV Laascaanood.